hay'adda caafimaadka adduunka ee marka magaciida la soo gaabiyo la yidhaa WHO ayaa toddobaadkii tagay sheegtay in dilaaca cudurka coronavirus aanu gaadhin heer lagu qeyxi karo xaalad caafimaad oo caalami ah, balse ilaa hadda tirada kiisaska la xaqiijiyey ayaa cagcagaynaysa 7,711 qof oo ay ka mid yihiin 1,700 oo kiis oo cusub oo la shaaciyey maalintii Arbacada ahayd ee shalay. Madaxa ururka caafimaadka adduunka ee WHO Tedros Adhanom ayaa sheegay in maanta oo Khamiis ah ay go'aamin doonaan haddii ay ku dhawaaqayaan xaalad caafimaad oo degdeg ah oo caalami ah iyo in kale. Xaaladdaas caafimaad ayaa ah mid ku saabsan fiditaanka cudurka coronavirus kaas oo ka dilacay dalka Shiinaha, dilayna 170 qof. Madaxa ururka caafimaadka adduunku waxa uu sheegay in 99% kiisaska cudurkani laga xaqiijiyey dalka Shiinaha, halka inta soo hadhayna lagu arkay 15 dal oo ku yaala adduunka. Cudurkan ayaa ka dilacay magaalada Wuhan ee gobolka Hubei ee dalkaasi Shiinaha, halkaasi oo dalal badan oo adduunka ku yaala ay dadkooda kala baxayaan. Dalalka Maraykanka iyo Japan ayaa iyagu mar horeba ka soo daadgureeyey dadkooda, halka dalalka Australia, New Zealand, France, Russia iyo dalal kale ay ku dhawaaqeen maalintii Arbacadii shalay qorshe ay ku soo daadgureynayaan muwaadiniintooda ka jooga magaalada Wuhan ee dalkaasi Shiinaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishan Kasaab. Daawashadaadu waa muhiim meel kasta aad joogta daawade. Fadlan ka mid noqo ku dhawaad 500,000 ee ku xidhan bartayada Facebook si aad uga mid noqoto like garee. Sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kasta aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg app-ka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhno. adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo iDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawiilada Dahabshiil. Haddaba macmiil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga hawsa goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.